siyaasiga caali khaliif galeer ayaa waxa uu sheegay in waxyaabihii ay ku heshiiyeen qaatuma state iyo somaliland aysan waxba ka hirgelinin. haddaba warbixinta warkaana waxaa magaalada hargeysa inooga soo diray wariyaheena somaali cabdi karinle. siyaasi cali khaliif galeer ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska ay wada gaadheen khaatuma state iyo sidoo kale xukuumadda somaliland oo wakhtigaasi garwadeen ka ahaa madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaayo. siyaasi cali khaliif galeer ayaa xusay inaan heshiiskaasi wax go'aana laga soo saarin ilaa wakhtigani, islamar ahaantaana laga jooga muddo laba sana goortii heshiiskaasi ay wada gaadheen xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne axmed siilaanyo iyo sidoo kale khaatuma state. siyaasi cali khaliif kaleer ayaa habeennimadii xalay ahayd maruu ku sugnaamada lagu soo bandhigayay bug laga qoray taariikhdii sooyaal ee nabadaynta ee madaxweynihii hore ee somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo bogaadiyey geeddi socodkii nabadaynta uu ka gaadhay khaatuma state iyo sidoo kale somaliland guud ahaanteedba. uu siyaasi cali khaliif kaleer sheegay in aan ilaa wakhtigani heshiiskii ay wada gaadheen xukuumadda somaliland iyo sidoo kale khaatumo aan wax go'aana laga soo saarin loo wada dhisi lahaa somaliland la wada leeyahay, aan ku celiyo somaliland la wada leeyahay, heshiisku saasuu ahaa. axmed maxamed maxamuudna waan ku mahadinayaa, waa ku hambalyaynayaa, waa mid taariikhi ah oo taariikhdu marba ciddii joogta ee say doonta wax u qorqorta maahee, waa taariikh dhaba iyo guul. runtii waxaan rajaynayaa inay noqoto 10 sano 20 sano ka bacdi ama heshiiskan waa hirgalo, waana u eg tahay inuusan hirgelin, waa u eg tahay inuusan heshiiskaasu hirgelin. nasiib darro, laakiin axmed maxamed maxamuud eed kuma le taa xaasha, ciddii eedda ku leh iyaka ku yeelan doona. somaali cabdi axmed karinle kalsan tv hargeysa.